kulankan oo ahaa kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen saamilayda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa looga hadlay dhibaatooyin ay ciidamada Kenya u geysteen shan xarumood oo ay Hormuud ku leedahay deegaan hoostaga degmooyinka Beled Caawiye Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xarumahan ayaa dhacaaxadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay in ay toogteen laba injineer oo u shaqeynaya Hormuud Telecom, halka tiro kalena ay jirdil u geysteen. Ciidamada Kenya ayaa lagu soo warramayaa in xarumahaasi ay miinooyin ku xireen, kuwaasi oo dhulka ku diray daarihii dhadheeraa oo ay Hormuud lahayd, sida ay sheegeen mas-uuliin u hadashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Yaasiin Xasan Yuusuf oo ka tirsan mas-uuliinta Hormuud Telecom ayaa u sharaxay warbaahinta khasaaraha soo gaaray shirkadda. Geesta kale, Sheikh Cali Wujis, Sheikh Nuur Baaruud Gurxan oo ka tirsan culimada diinka Soomaaliyeed iyo Aamina Xaaji Cilmi oo ka mid ah saamilayda shirkadda Hormuud ayaa ka hadlay gabadfalka ay Kenya u geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxayna baaq cabasho ah u direen madaxda ugu sareysa dalka in arrintaasi kala xajoodaan dhigooda dowladda Kenya. Dowladda madaxweynuhu hadda uga horeeyo iyo ra'iis wasaaradihiisa iyo xukuumadda oo aan ku tuunsannahay inay dad wadaniyiin oo runtii dalkan inay badbaadiyaan raba, shacabkuna sumcad badan ku dhexleh. waxaan leenahay shalad dhalatay shalad timideen oo la shubi jiray Hormuud ka soo horeysay shirkadaha lamid ah ama xawaaladaha amba isgaarsiinta ama qeyrkooda ayaa shacabkan shaqo u abuuray. markay yimideen siyaasiyiintana waa soo dhaweeyeen, canshuurna waa siiyaan, waana garab istaagaan, walax kaloo dhadhan loo tasiilado badanna u sameeyaan oo la soo koobi kara. marka waxaa la rabaa inay marka waajibkooda gutaan, iyaguna aaday u soo daaheen, wax la qaadan karna maa runta, inaysan naga waransiinaan rabay horta ina hadlaan. laakiin hadda haddaan ma hadalnay hanugu darsadaana wax hadda kaleeto weyn. dhibaata dhacday qofka muslimka hadday dhibaata ku dhacdana waa in istirjacsado oo ilaahay arrinta u celiyo, ilaa musiiba dhacday dalku madax buu leeyahay. marka baahida Hormuud oo kale matalan loo qabo waa baahida biyaha loo qabo oo kale runtii, oo daqiiqad laga maarmi karin. shirkadaas oo baahi badan awday in loo mahadnaqay ahayd in wax la yeelo runtii, wax soo aroori karo meesha ku jira maaha. waxaan marka si cad u leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre inay afar goorsoon noqoto arrintaasi sax ma aha. yacni waa inaad tallaabo ka qaadaan oo dowladda Kenya aad wax ka weydiisaa. runtii shirkadda Hormuud markii ay samaysantay waxaan u malaynayaa qol yar iyo maqan kuri yar bay ka samaysantay, dadaal iyo daacadnimo iyo shaqo badan baa gaarsiisay meesha hadda ay joogaan oo ah Soomaaliya. inay la qaybsato isgaarsiinta adduunka horumaray ama qaar xataa Afrikaan aan ka sarreyno, waxay annaga naga mudnaayeen bilad iyo abaalmarin iyo sharaf in la siiyo, waa ka xumahay. marka
waxaan rabaa inaan maamulka shirkadda uga mahad celiyo waxay nala qaybsadeen. Waa ka xunnahay haddaan nahay dadkii Soomaaliyeed oo madaxda Soomaaliyeed oo dalku markuusan dowladda lahayn hanii shacal wajeysiyo culimo badan halkan fadhida annaga u ahayn u hadli jirnay. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliyeed baa mas-uuliyadda iska leh. Waxay leedahay mas-uuliyadda qofka maxayta wadaniga ah dowladdu maalkiisa iyo sharaftiisa iyo wax walba inay u ilaaliso iyadaa laga rabaa. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyadda dowladda inaan u dayno ay la xisaabtanto. Qofna qof buu la xisaabtami karaa, shirkaduna shirkad bay la xisaabtami kartaa, caalamka waxbaa qoran, dowladna dowlad bay la xisaabtami kartaa. Waxa hormud soo gaaray waa wax dowladda Soomaaliyeed soo gaaray, ayadaa marka mas-uuliyadda laga rabaa. Cabdisaaq Aadan Quslaaye, Khalsan TV, Muqdisho.